dan culimada naxwaan anagu ka hortagnay inuu buuq noocaas oo kale u dhaco oo shaqab caynkaas oo kale u dhaco baan awgeed muxaadaradana u qabannay anan jecel lahay inay maxay hayday caawa halkaa ku dhammaatay hadalaynteen waxay noqotay qadiyadani qadiyad bari la odhan jiray caalam islaamiga hadhaystay oo nin la odhan jiray salmaan rushdi la odhan jiray oo ku dhawaaqay oo caalamul islaamigu mar kaliya waa u wadayey horta qadiyadani boor ma saas oo kale ku noqotay aniga waxay igu horreysay habeenkii khamiista soo galaysay maalintii khamiista baa igu horreysay maqalkeeda yaa igu horreysay ilaa jimcihina waxaanu lahayn masaajidada inta waaweyn waxaan lahayn warbahal u kaaji oo waxbaha ka hadlayna joojiya laakiin in badan oo culamo oo ka hadlayna way jiraan oo wixii jiray uu dee waramay wixii jiray sheegay in badanna waxay yidhaahdeen bal aan hubin labaanu u badnayn annagu oo bal waxaan sheegay siduu yahay aanu hubin arrintan dhacday oo la sheegayo in guddoomihii gobolku uu aflagaadeeyey diinta islaamka oo diinta islaamka uu caayay isagoo qof keliya kulkaa aan ahayn qofka uu afku qabsanaye intii jamciye qadiyadda ula tagtay intii uu ku yidhi maxay ahayday diintiina waxaa ku sameeya anu dee waan dulmarayaa sharciga islaam aadaabkuina bare waxa ah haddaad xataa xikaayoonis baabu shahaada kulka la joogo shayga cadee baa lagu odhan oo ku dhowaa qofku wuxuu yidhi waa lagu odhan laakiin intaanad shahaadada joogin kinaayaad baa la isticmaalaayo waxaasuu sameeyey baa la odhanayaa waxaasuu sameeyey waa la yar dulmarayaa yaaldulmu farxumeeyadaad maqasheeni waxa weeye waa hadal la dulmarayo wey laakiin kolka maragga ay joogto hadhow wuu farxumeeyey markhaati noqon mayso wuu farxumeeyey markhaati noqon mayse wixii adarkaysa sheeg baa la odhanayaa wixii baa laga doonayaa marka arrinkaa yacni meeshaa waxaa laga sheegayaa anigu maan joogin laakiin dadka waana la ii waramay waa la caddaynayaa inuu sidaa yidhi dad badan baa caddaynayo meeshu xaflad ayay ahayd haddii xaflad ay ahayd uu shayga caynkaasi u dhacayna weliba dhiirarida inamadii inan ka mida ayuu yidhi jeelka ii geeyo xabsiga ii geeyo oo la xidhay jeelka ii geeyo oo la xidhay oo habeenkii halkaa dhaxanta ku baryey oo aroornimadii booliska ay yidhaahdeen warda maxaan inankan ku haynaa isagaaba inankani dacwoonaye oo cabanaye maxaynu ku haynaa war inaga sii daay arrintaasina waxa weeye waa dhiirani wey waa dhiirani qofku u dhiiran yahay u dhiiran yahay anu kolkaa u xambaarin maayo odhan maayo waxaas iyo waxaas yihi odhan maayo ka maqlaya ee jooga ka markhaati kacayeena mayi laakiin waxay arrintaasi iigu muuqataa waan u soo jeedinayaa madaxda qaranka ee ugu horreeya madaxweynaha madaxweyne ku-xigeenka wasiirka arrimaha gudaha wasiirka awqaafta iyo diinta odhan maayo anuu ninkaa ha la eriyeena odhan maayo ha la bedelana odhan maayo labada midna anuu odhan maayo laakiin maxaan leehay wuxuu sharcigu yahay ha la mariyo maxkamad ha la saaro xasaanada intoo laga qaado inee gobolkan dadka joogaay kaali odhan maayaanoo kiis baan kugu qaadanaa odhan maaye ha soo ogolaada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo maxaanku yidhaha wasiirka awqaafta iyo diintu arrinkaa soo farageliyaanoo magaaladana sidaa ha ku deganaato magaaladu dhallinyartu sidaa ha ku deganaato in wixii waajib ahee sharci ee uleeya maxkamadaa dadkaba la geynaya la geeyo ree bani israiil xadiidka saxiixa waa maqashay ilaahayn ree bani israiil waxa halaagay annahum kaanuu idaa saraqa fiihim aldaciif aqaamuu calayhi alxad wa idaa saraqa fiihim ashariif tarakuu waxaa ree bani israiil lagu halaagay kooda miskiinkae daciifka iyo hadduu xad galo wax galo qabta ayaa la yidhaha xila qabta ku tuura ayaa la yidhaha kooda oday hadduu yidhaahdana waar ka daaya waar ninkaasi waa oday markaa tii ree bani israiil kale ayaan cun noqonini aanu hadla eryano odhan maayo ha la bedelana odhan maayo laakiin ha la mariyo sharciga inoo degan ha la mariyo diinta anigu waxaan ogahay sharci caadad inuu maxkamadaha ka yaallo oo ninkii aad ku caddaato diinta islaamka inuu caayay horta waa ridda diinta islaamka caydeeda waa riddo weyn waxaad ogtihiin takaadu samaawaatu walardu yatafadalna min an dacow liraxmaani waladin samadaa iyo carradaasi inadu taallaay inay dilaacdo oy kala go'do oy nagu soo dudhacday u dhowaatay sababta waa maxay aan dacow liraxmaani waladin wuxuu ilaahay ilaahay kolkay ubad ku shahadeeg bay caayin kuwaasi ilaahay may caayin waxay yidhahdeen cusayrun ibnullaahi uun bay yidhahdeen ciisaa ibnullaahi almalaa'ikatu banaatullaahi iyo kuwa na shariifa bay leeyihiin isagana waxay leeyihiin waa awlaaddiisii oo sheega oo way naga sarreeyaan waa awlaaddiisii aynu nidhaahno laakiin ilaahay subxaanahu wa tacaalaa ma yeelan karo uu ka nasahan yahay adduunkii oo dhan buu wada leeyahay inuu mid ka mida yidhaahda kanaa ilmahaygii oon dhalay oo ilmahaygii a uu yidhaah inee walad wuxuu noqonayaa min jinsi lwaalid buu noqdaa walad min jinsi lwaalid uun buu noqdaa ama xayawaan kale ahaada ama dad ha ahaada
wax yeen ari sheegida la sheegay aan daawada raxmaani waladin sheegida ilaahay ay ku sheegeen walada ilmu dhalay ay yiraahdeen iyagu kuwan aad sharaftaan bay leeyihiin isagana waxay leeyihiin waa awlaadiisa oo aynu ixtiraam iyo leeyihiin taasoo cirkiya dhulka awla buu gaaray ay maxaad u malaynaysaa cayna maxaad u malaynaysaa aad baynu u sahlanay anu waxaan inta badan idhaahdaa war dadka suuqa jooga ninkii maqla ee nin diinta isagoo caayaya maqlo waajib waxa kugu am markaaba horta sharcigeena islaamku ma ogola cuquubada inuu qofku fushado maaha qofku ma fushan karo xataa qisaaskii baa lagu leeyay qaatilu abiik qaatilu akhiik intoo qaado unbaan anna waan qisaasanaya qoortaan ka goyna odhan mays laa odhan mays fidnadba ka dhalanaysa xaakimkaad geynaysa xaakimkaa kuu soo bandhigayo qisaaso ku odhanaya marka waxaa idhaha war halkaad ka leedahay diintu hadduu diinta caayo maan gacan maxaad ugaga qabana waa tan maxkamadda agteeniya maxkamadduun teg markhaatina u yeel markhaatiyada gee kolkaasaasa wixii maxay hayday adiguna ku badbaadaysa adiguna ku siyaasad maxay hayday ayaad ku badbaadaysa wixii xumaanta aad maqasho waxaad ku badbaadi kartaa adiga oo ka xumaada ayaad ku badbaadi kartaa marka waxaan leenahay arrinkaasi haynaga soo afxidhmo wuxuu inaga soo afxidhmayaa yaynaan siina wadwadin oo inaan sii qaadqaadin kolkaanu ogaanay wixii inuu markhaatiyaa leeyahay oo aanu hayno dadkii xataale maragga ilaahay waan furayaa maxkamad haddii la igeeyo arrinkaa odhan mayno ha la eryano odhan mayno ha la bedelano odhan mayno laakiin sharciga islaamka ha la waafajiyo. Allaahumma calaa nabiyina maxamed wacalaa alihi wasaxbi wasalam.